kusoo dhawaada warka galabnimo ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saarkum beelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo arbaca ah qodobba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah dagaal culus oo duleedka muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan isla markaasina halkaasi hub aad culus isku adeegsaday dagaal leysu adeegsaday hubka fudud iyo kuwa culus ayaa wuxuu saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan xeebeedka jasiira oo dhaca duleedka caasimada ee soomaaliya ee muqdisho isla markaasina jilbaha dhulka isku dhigan labadani ciidan dagaalkani oo dhowr jeer kala duwan ka dhacay halkaasi ayaa wuxuu u dhexeeyaa maleeshiyo hubaysan oo u abaabulan habbeeleed iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalka soomaaliya sababta dagaalka keentay ayaa lagu sheegay inay tahay muran ka dhashay qaad la sheegay in si sharci darro ahi looga soo dejiyey xeebta jasiira kaasoo laga keenay dalka kenya islamarkaasina maleeshiyaadkani ay doonayeen si qasab ahi inay gudaha magaalada muqdisho ku soo geliyaan sida dad goob joogayaal ahay u xaqiijiyeen warbaahinta dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray ciidamada dagaalamayay iyo dad shacab ahay oo halkaasi joogay inta la xaqiijiyey dagaalka ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad shan qof oo qaar ka tirsan ay yihiin dad shacab ahay halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen sida warbixinta lagu sheegay dowladda soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto wax war ahi oo ay ka soo saartay dagaalkaasi waxaana meeshii lagu dagaalamay la wareegay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya kuwii maleeshiyaadkii hubaysnayn ay dib u gurteen dowladda soomaaliya ayaa joojisay qaadkii ka imaan jiray dalkaasi kenya waxaana ilaa hadda si dhuumaalaysi ahay loogu soo dejiyaa xeebaha u dhow magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horreysay ay isdagaalaan ciidamada dowladda iyo ciidamo kale ama ciidamo beeleedyo hubaysan isla markaasina juf iska dhiga dhinaca kale muuse biixi cabdi oo safar deg deg ahay ku gaaray dalkaasi jabuuti madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa saaka safar deg deg ahay ugu ambabaxay dalkaasi jamhuuriyadda jabuuti iyada oo si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada caasimada ahi ee dalkaasi safarkani ayaa waxaa muuse biixi ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda somalilan yaasiin xaaji maxamuud faratoon iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi madaxweynaha somalilan ayaa inta uu joogo jabuuti kulamo gaar ahi la qaadan doono madaxda sare ee dalka isaga oo kala hadli doono arrimaha siyaasadda iyo qodobo kale oo muhiim u ahi war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada somalilan oo si kooban looga hadlay socdaalka muuse biixi cabdi ayaa waxaa lagu sheegay inuu salka ku hayo arrimo ku aadan danaha xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in biixi iyo geelle ay ka wada hadli doonaan arrimo ku aadan dib u soo celinta wadahadallada soomaaliya iyo somalilan si kastaba socdaalkani ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyada oo dhowaan madaxweynaha maamulka somalilan uu booqasho ku tagay magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya halkaas oo uu wadahadallo kula soo yeeshay madaxda sare ee waddankaasi dhinaca kale soomaaliya oo laga cafiyey 69 milyan oo doolarka maraykanka ahi dowladda soomaaliya ayaa shaacisay heshiis cusub oo dayn cafin ahi oo ay la saxiixatay dalalka ingiriiska denmark iyo netherland saddexdani dal ayaa soomaaliya ka cafiyey qaybo ka mid ahay lacagihii ay ku lahaayeen taas oo dhan 69 milyan oo lacagta doolarka maraykanka ahi soomaaliya ayaa waxaa heshiiskan oo muhiim u ah u saxiixay wasiirka maaliyadda mudane cabdiraxmaan ducaale bayle saxiixani ayaa daba socda go'aankii ka soo baxay shirkii dhacay 31 maars 2020 ee soomaaliya looga saamaxay lacag dhan 1.4 bilyan iyadoo heshiiska shirkaasi qodobo ka mid ahay uu dhigayay in soomaaliya ay dal waliba gooni ula saxiixato inta uu ka saamaxayo dowladda federaalka soomaaliya ayaa dadaal xoog le ku bixisay arrimaha dayn cafinta dalka iyada oo ku guulaysatay in laga cafiyo qaar ka mid ahi deymihii lagu lahaa dayn cafintani ayaa waxa ay soo bilaabatay xilligii talada uu hayay xasan sheikh maxamuud isla markaasina farmaajo tiimkiisa oo ka mid yahay wasiirka maaliyadda ayaa iminka qaybo ka mid ahay sii dhammaystiray haddii uu madaxweyne farmaajo kursiga banneeyo madaxweynaha cusub ee imaan doona ayaa sii dhammaystiri doona dayn cafinta lagu leeyahay dalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee deymaha lagu leeyahay soomaaliya ayaa ah haddii laga wada cafiyo mid guul oo ah jiilka soomaaliyeed ee soo kacaya xog xasaasiya fahad iyo farmaajo qorshaystay inay xamar gubato haddii aysan laga gaarin arrintani qoraa sare oo magaciisa la qariye ahna siyaasi u soo jooga wax badan ayaa falaqeeyey xaalka maanta dalka uu marayo isla markaasina qorshaha madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin markii taariikhda dib loo raaco shucuubta dunida ee culayska dowlad kali talis ahi iska dulqaaday waxay u mareen waddo aan fududayn oo ah inay hal mar iyagoon ku tashan ay ka wada dhiidhiyaan culayska saaran qof walibana uu halkiisa ka soo dhaqaaqay markaas kadib ayaa waxaa soo baxa oo soo dhiirada hogaamiyeyaal arka
إن أن حالكو سيدان سي أهانينين معارض ربا إني سيدي بيار كلا وريغان تالادا دالكا إيو كوحو معان ستي أوغر إيو غرد ربا إني سي هايستان كورسيغا آيكا غو أنتهي أيو دالكا مارا يامانتا أيو يري سياسيغاني قراغا أهي waxa uu yiri xamar waxa ka socda ma aha wax wanaagsan soo wada dad badan oo hadda u haysta inay ku nabadgelyaan kuma nabadgeli doonaan fahdii farmaajo waxay noqonayaan kuwa ugu horeeyo oo cararsidii ay sameeyeen kooxihii burburka dalkaani u horseeday ee uu hoggaami jiray maxamed siyaad barre allah uu naxariistay oo ku dhintay dal shisheeye iyo meel duur ahi isaga oo awoodi karay calanka buluug ay la dul saaray isla markaasina loogu duceeyo maalinta qabriga la dhigayay laakiin cid kasta habaar ayay halkaasii ka soo riday 30 sano ugu dambeeyay isla markaasina wixii uu sameeyay lama mahadinin waxa uu yiri waxaan arkayaa dalka isaga ma burburin dad ku dooda hase yeeshay akhligooda ayaan wax xisaabin oo waxa horyaala ayay wax ku xukumaan dalka waxa ka jirta dimuqraadiyad socod barad ahay balse wada fiican haysata oo kursiga lagu kala wareego sanduuqa codaynta iyo cidda ku soo baxda lagula xisaabtamo qolo waliba wixii ay qabatay intii ay xukunka haysay madaxda maanta iyo maxamed siyaad barre xukunkiisii farmaajii fahad yaasin waa la mid maanta haddii aan dhowrano waxaan gaari doonaa meel aynu aragno qof indhahaaga oo furan canugaaga ama walaalka ama walaasha hortaada ku cuna oo hilibkiisa hortaada ku ruuga haddii aad itiraahdo ma dhici karto waxaan ku leeyahay sidee ku dhacday in qof uu intuu bam isku soo xiro suuqa ay masaakiin haween u badan yihiin ganacsanayso taasi way dhacday waxaad arki doontaa gabadhaada oo aan qaangaarin iyo hooyadeed oo hortaada lagu kufsado adigana aadan waxba ka qaban karin ma dhacayso haddii aad tiraahdo waxaa ku leeyahay ma qiyaasi kartaa inay dhici karto in gabar aan qaangaarin inta saf laga galo dabaq laga soo tuuro amaba la dilo xamar ayay ka dhacday taas ayaana caddayn ku ah waxaa hortaada lagu fuuli doonaa wiilashaada adiguna aad ciil u dhiman doontaa ma dhacayso haddii aad tiraahdo maxaa keenay in dalka oo dhan wiilasha lagu kufsado oo ay u dambeysay kuwii xamar dhowaantan ka dhacday oo weliba la yiri ciidanka dowladda ayaa kufsaday isla markaasina ilaa iminka cadaaladda lasoo taagin intan oo dhan waa calaamado bilaaw u ah dhammaan waxa aan sheegayno haddii aadan maanta shacabow ka tashan xataa murashaxiinta waa kala cararayaan waa adiga iyo keliga cidda dhibaatada beerka ku qaadayso isla markaasina maanta dhib haddii uu ku dhaco dalka dadka musharaxiinta iyo madaxda ahi gebi ahaanba dalka ayay ka baxayaan laakiin shacabka ayaa ku soo haraya ogow waa bilaabatay inay burburto ee u soo bax shacabow inaad daba qabato haddii kale waxaad tegi meel aad uga liidato meesha aad maanta joogto oo gabadhaada xaaskaaga iyo wiilkaaga keen ayaa ku soo xigaysa adigoo diidi karin ayaad keeni doontaa qoraaga maqalkan dhiig xumo sheeg balse adiga haddii waxa uu sheegayo ay been noqoto waxba kuma gaarin laakiin haddii ay wax yar runka noqoto ogow waxaad khasaartay laba jeer ee maanta iska qabo fahad iyo farmaajo oo kugu wada wado la og yahay halka ay ku dambaynayso haddaba daawadayaal magaca qoraha waxaanu ugu reebnay sababa ammaankiisa la xiriira isla markaasina keliya waxaan ku soo koobnay qoraaga maqalka dhiig xumo sheeg si kastaba ha ahaatee ninkani run ayuu ka hadlay isla markaasina qoraagaani dalka ayuu muddo badan u soo joogay isla markaasina waxa uu og yahay dalka inay meel xun ku wadaan fahad yaasini farmaajo isla markaasina inta uu sheegay gebi ahaanba way ka dhacday magaalada muqdisho hase ahaatee waqtiyadii u dambeeyey waxaa la arkayay ilmo yaryar oo lagu kufsanayo magaalada muqdisho isla markaasina la arkayay askar ka tirsan militariga soomaaliya inay dhibaatadaasi geysteen halka shacab kale ay geysteen si kastaba ha ahaatee waxa uu leeyahay qoraagaani shacab uu iska qabta adinkaa dalka u haraya nin kasta oo dhuuni qaata ahay dalka waa uu ka tagayaa markii dhibaato soo gaarto dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya mucaaradka oo dhexdhexaadin laga dhex bilaabay golaha midooda musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ayaa shalay la kulmay xubno ka socday ururada bulshada rayidka ahi oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka tahliil shaatax kulankani ayaa waxa ay uga wada hadleen caqabadaha weli ku hor gudban doorashada 2021-ka iyo sidii xal loogu heli lahaa si uu dalka u galo doorasho xor iyo xalaal ahi guddoomiyaha midowga musharaxiinta sheikh shariif sheikh axmed ayaa sheegay in hoggaanka ururada bulshada rayidka ahi ay midowga musharaxiinta ka codsadeen in ay dhexdhexaadin ka sameeyaan caqabadaha arrimaha doorashooyinka ay taagan waxa uu sheegay sheikh shariif in midowga musharaxiinta ay soo dhaweynayaan doorka dhexdhexaadinta ee ay qaateen ururada bulshada rayidka guddoomiyaha ururada bulshada rayidka tahliil shaatax oo kulanka kadib la hadlayay saxaafadda ayaa sheegay in kulankani oo bilow u yahay dhexdhexaadin ay ka galeen caqabadaha jira iyo arrimaha lagu muransan yahay ee guddiga doorashooyinka isaga xusay in ay la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka si xal iyo heshiis loo dhan yahay looga gaaro doorashada soomaaliya 2021-ka.